Armenia iyo Azerbaijan ayaa maanta waaxda midba kan kale ku eedeeyay inuu ku xadgudbay xabad joojinta cusub ee bini'aadamnimo ee gobolka Nagorno-Karabakh saacado uun kadib markii xabad joojintaasi dhaqan gashay. Fariin ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka saacadii hore ee xadda ayaa wasaaradda difaaca ee Armenia ku eedeysay Azerbaijan inay jabisay xabad joojinta cusub ee gobolka Nagorno-Karabakh iyadoo adeegsanaysa madaafiic iyo gantaalo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan ayaa iyana bayaan ay goor dambe soo saartay ku sheegtay in cadowgu madaafiic iyo hoobiyaal ku garaacay agagaarka magaalada Jabrail iyo sidoo kale tuulooyinka gobolkan. Waana intaasi ku dartay in ciidanka Azerbaijan ay qaadeen tallaabooyin buuxa oo argudasho ah. Azerbaijan iyo Armenia ayaa ku dhawaaqay inay ogolaadeen xabad joojin cusub, taasi oo bilaabmaysa axadda, waana isku daygii labaad ee toddobaad gudihiisa si loo xakameeyo ku dhawaad 3 toddobaad oo dagaal ah uu ka socday gobolka Nagorno-Karabakh. Jamhuuriyadda Armenia iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan waxay ku heshiiyeen xabad joojin bini'aadanimo laga bilaabo 18-ka bisha Oktoobar saqla dhexe waqtiga maxalliga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Armenia ayaa sidaasi sheegtay goor dambe oo Sabtidii ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Azerbaijan ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso xabad joojinta la gaadhay. Ku dhawaaqista xabad joojinta ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Armenia iyo Azerbaijan. Lavrov iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa labaduba carabka ku adkeeyey in xabad joojintu ay tahay in labada dhinac si adag u ilaaliyaan. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Chesto, Gobonimo TV.